أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك سواحنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتها سبسكرايب سار قميل كفرود دا ورار كي يقدم بي واسواحنمي سنين أخوض بحساسي أي نوصة سعود فضلاً نلاتشوك فدي حد علو السراكيل سر سر أو قعن سار لله مدح وينا وقتي وكدا عي فرماجو إسبارو ينحوغن كقا تلعاق إي ورار كي يقدم بي أيا كسو بحا يحرك سراكيل أهي oo dowladka iyo gudaha magaalada Muqdisho bil joogta ah ka qaata isbaarooyinka lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed warbaahinta ayaa xaqiijisay in saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya ay lacag ka qaataan isbaarooyin ay ciidanka dawladda dhigteen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale xaafado ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho isbaarooyinka yaala gudaha Muqdisho ayaa ku deedsan waddada aadda X control balcada ama xaafado ka mid ah degmooyinka Yaqshid iyo Hiliwa waxaana dadweynaha looga qaadaa lacag u dhaxeysa $2 ilaa $10 iyadoo lacagta ugu badan laga qaado gaadiidka dhagaxa iyo ciidda kasoo daldala dowladda magaalada Muqdisho isla markaasina dhismaha u wada xogaha heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in todobaadkii lacag laga siiyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya dhammaan isbaarooyinka yaala Muqdisho iyo dowladkeeda laba taliye oo ah kuwa sarsare ayaa todobaadkii midba waxaa la siiyaa $300 halka kan kalena la siiyo $500 waana isbaarada taalla dowladda Muqdisho oo keliya halka kuwa gudaha ay qaataan saraakiil hoose laakiin ku xiran kuwa sarsare ayuu yiri mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinada qaar maalmo ka hor ayaa la qaaday isbaarooyin yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye kadib markii warbaahinta Muqdisho ay baahiyeen warar la xiriira in halkaasi dadka lagu dhibaateeyo jahwareerka siyaasadeed ee xilliga kala guurka ahi ayaa saraakiil badan ay kaga faa'iidaysanayaan inay lacag ku urursadaan iyaga oo rumaysan inaan lala xisaabtami karin isla markaasina haddii ay dowlad cusub timaado xilka laga wada qaadi doono si kastaba ha ahaatee saraakiishaani ayaa filla Soomaaliya gacansaar xooggan la leh isla markaasina shacabkii Soomaaliyeed ayaa isbaarooyin sharci darro ahay lacag loogu urursanayaa fadeexadaasi waxay wajahaysaa filla Soomaaliya dhinaca kale guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay saraakiil sarsare oo ka socota qaramada midoobay guddiga farsamada iyo koox ka socotay qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan isuduwidda iyo midaynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra'iisul wasaare rooble ee hirgelinta doorashada furan oo u dhacda si xor iyo xalaal ahi labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay xilligani leedahay dardargelinta hannaanka doorashada maadaama uu heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho dhigayay in muddo ku siman 6 maalmood ay ku dhacdo doorashada kooxda ka socotay qaramada midoobay ayaa xubnaha guddiga u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan howlahooda ku aadan hirgelinta arrimaha doorashooyinka uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo ay guddiga farsamada ka bilaabeen magaalada Muqdisho kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha doorashada ee loo xilsaaray guddiga ayaa farsamo ahaan ka shaqayn doona sida uu kal hore sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha doorasho xor iyo xalaal ahi oo ku salaysan heshiiskii 27 May iyaga oo qayb weyn ka qaadan doona xiriirinta golaha wadatashiga qaran beesha caalamka iyagoo sidoo kale taageero farsamo siin doona guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dhinaca kale ra'iisul wasaare rooble iyo madaxweynayaasha galmudug iyo hirshabeelle oo kulan yeeshay magaalada muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle kulanka uu ku wehelinayay safiirka maraykanka soomaaliya ambassador donald yamamoto ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka ee dhowaan lagu heshiiyey sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo saameynta ka dhalatay fatahaadaha webiga shabeelle ka geystay deegaanada maamulka hirshabeelle wararka kulankan laga helaya ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor laga dalbaday in uu soo dhammaystiro xubnaha guddiga doorashooyinka maadaama maamulada kale ay soo magacaabeen ilaa iminkana asiga loo xayiran yahay lama oga madaxweynaha waqtigii ka dhacay ee farmaajo inuu lugaha kaga dhagan yahay soo magacaabista qoorqoor guddiyadaasi maadaama farmaajo uu doonayo in uu meel kasta ku lahaado ugu yaraan qof ka taageera dhanka facebooka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi waa kuma madaxweynaha maamul goboleedka ilaa iminka loo xayiran yahay doorashada isla markaasina guddiyadii uusan soo magacaabin ma filla soomaaliya farmaajo miyaa lugaha ku dhigan oo dhahaya guddigaasi soo daahi waa qoorqoor madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa laga sugayaa inuu soo bedelo
xubnaha cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga doorashada labada heer taasi oo si weyn looga cabsii qabo in madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo oo ilaa iminka la baadigoobayo qofkii u matali lahaa ama taageeradii u matali lahaa tiro ahaan shan xubnood ayaa beddelkooda uu soo magacaabi doonaa kama dambays ilaa caawa ilaa biridda sida aan xogta ku helnay ilo ku dhowa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in galmudug keliya loo xayiran yahay si ra-iisul wasaaruhu wareegto ku soo magacaabo guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal si hawshooda ugu horreysa u bilaabato xareynta iyo siminaaro loo furo si loo tababaro maadaama loo baahan yahay guddi tababaran oo doorashada si fiican u fahmaya xildhibaanada aqalka sare ayaa bilowga doorashada la filayaa in la gudagalo taas oo ay dad badan dhagta u taagayaan shakhsiyaadka ku soo bixi doono maadaama aqalka sare uu yahay kan ka qaalisan golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya qofka isku soo sharaxaya aqalka sare waxa uu diiwaangelin u dhiibayaa $20,000 kadib aqalka sare waxaa lasoo dooran doonaa kuraasta golaha shacabka oo aad isha loogu wada hayo musharaxiin badanna ay u taagan yihiin xilka xildhibaanimada haddii uu farmaajo xildhibaanno badan helo waxaa halkaasi ka muuqanaysa in farmaajo uu soo laabanayo laakiin haddii mucaaradka xildhibaanno fara badan halkaasi ay ka helaan waxaa hubaal ahi nin midowga musharaxiinta mucaaradka uu noqon doono madaxweyne ra-iisul wasaare roble ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan doorashada loo gudageli doono taas ayuuna beesha caalamka u ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaal ahi dalka uu gaarsiin doono si kastaba ha ahaatee madaxweynaha galmudug ayaa iminka loo xayiran yahay mana la oga in madaxweynaha waqtigu ka dhacay farmaajo uu leeyahay si daahayso magacaabista guddigaasi dhinaca kale maanta oo axad ah 13 June ee sanadka 2020 waxaa si rasmi ah u bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee soomaaliya iyo kenya kuwaas oo hakad ku jiray muddo bil ahi sababa la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dowladood dib u furista duulimaadyada ayaa yimid kadib markii ay kenya 10 bishaani ku dhawaaqday inay dib u fasaxday diyaaradaha ka tagaya soomaaliya iyo kuwa yimaada dalkeeda sidoo kale arrintani ayaa ku timid kadib isku dhowaansho ay labada dhinac ay muujiyeen si loo hagaajiyo xiriirka xumaaday labada dal intii ay xirnaayeen duulimaadyada waxa ay saamayn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada dadka ee labada waddan waxaana ka dhashay saamayn kale oo dhaqaale sida uu sheegay abuukar xasan dhaqane dadka khasaaraha kala kulmay duulimaadyadii horey loo joojiyey dhaqane ayaa sheegay in go'aanka kenya uu markii hore ahaa mid deg deg ah oo lagu soo aaday xilli uu jiray cudurka safmareynka caabuqa 19 si kastaba labada dowladood ayaa haatan wada dadaallo ay dib ugu soo celinayaan xiriirkooda maadaama uu go'ay isla markaasina lakala rartay safaaradaha soomaaliya iyo kenya ayaa xiriirkooda waxa uu xumaaday tan iyo markii soo shaac baxday kiiska badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka dhinaca kale dowladda jabuuti oo warka soo saartay go'aanka dowladda federaalka iyo xiriirka kenya wasiirka arrimaha dibadda dowladda jabuuti mudane maxamuud cali yuusuf oo soo saaray war qoraal ahay ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan dib u soo noolaynta xiriirka dalalka soomaaliya iyo kenya wasiirka ayaa marka hore soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirkii ay la lahayd kenya isaga oo ku tilmaamay horumar weyn sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan jabuuti waxay soo dhaweynaysaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee soomaaliya iyo jamhuuriyadda walaalaha aan nahay kenya runtii waa horumar weyn oo ka jirta gobolkeenna igad nabad iyo xasilooni darteed ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi jamhuuriyadda jabuuti dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka